baallada aad ujeedaan iyo kuwo kale oo farabadan xilligan waxay toos oga imaanayaan garoonka aadan cade ee magaalada muqdisho garoonka dabcan waxaa ka taagan sida ay wararku tilmaamayaan shaqaaqa ka dhalatay markii wasaaradda duulista hawada dowladda federaalk ah ee soomaaliya ay soo saartay amar ay ku sheegtay in dadweynaha ka dhoofaya garoonka aadan cade laga raba inay bixiyaan lacago sagaal dollara lacagtaasi waxa ay dawladu ku sheegtay siday xugu tilmaamayaan in badqabka iyo amniga muwaadinka lagu hubinayo marka la eego shuruucda garoonka aadancadde iyo kuwa u yaala hay-adaha duulista rayadka ah ee soomaaliya iyo weliba shirkadaha diyaaradaha ka shaqeeyana waxay aaminsan yihiin in lacagtan aysan meelna ka soo gelin oo ay dadweynuhu ku dhiban yihiin sheekada layaabka hadaba waxay tahay sagaal doolar ayaa laga rabaa qof walba oo ka duulaya garoonka aadan cadde isla markaana u duulaya dalka dibadiisa ama gobollada dalkaha qofkaas ha aado ama dibadda ha aado sagaalka doolar qofkii ilaa u bixiyana waxaa la tilmaamay inuusan garoonka aadan cadde ka dhoofi doonin islamarkaana halkaa ku sugnaan doono muuqaalkan aada u jeedaan waa garoonka aadancadde kudhawaad saddex saacadood oo xiriira ayey dadkan waxay ku sugan yihiin qeybta shacabka ay diyaaradaha ka raacaan ee garoonka adan cadde ee magaalada muqdisho waxaa la sheegay ilaa ay lacagtaha bixiyaan inaysan halkan ka dhoofi doonin dadkaasi waxay iskugu jiraan dadda ah caruur ayaa ku jirta dhalinyaro ayaa ku jira waxaa laga yaabaa xataa qaarkood inaysan saaka soo qureecan oo ays yidhaahdeen waqhti hore iska xaadiraya garoonka aadan cadde si howlihiina iyo duulimaadkiina uu idinkugu fududaado laakiin muddo ka badan saddex saacadood oo xilligan lagu daray ayay halkaasi ku sugan yihiin ilaa haddana ma jiro wax xal ah oo laga gaaray iminka aan idila hadlayo waxa uu wadahadal usocdaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda duulista hawada soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ka shaqeeya diyaaradaha aadan cadde oo mas-uulka ka ah waxaa la sheegay in ay iskula hadda isku maan dhaafsan yihiin isla markaana aysan islaa hadda aysan wax hala ka gaarin in sagaalka dollar meesha laga saaray in kale shabeelle waxay xaqiijisay in qandaraaska la xiriira sagaalka doolar loo xiray shaqsiyaad gaar ah taas oo fadeexo iyo weliba ceeb xogan ku ah dawladnimada soomaaliya sidaan xogta ku helnay mas-uuliyiinta hay-adda duulista rayidka ah ee soomaaliyeed iyo sidoo kale shaqhsiyaadka gacanta ku haya arrimahan oo aan xiriira kala duwan la sameynay kamaysan jawaabin wicitaanadeena si aan wax uga weydoono xaajada murugsan ee xilligan laga soo werinayo gudaha garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho sidoo kale xiriira kala duwan waxaan la sameynay si aan arrintan wax uga weydiino shakhsiyaadka qaabilsan waaxda duulista hawada soomaaliya iyana oo ay ka gaabsadeen ka hadalka arintan waxayna sheegeen inuu yahay amar guud oo kasoo baxay wasaarada duulista hawada soomaaliya ayna tahay sideeda in loo in dhaqangeliyo muqaaladan iyo kuwo kalaba waan idiisoo tabin doonaa iyo xaajadu xaalku meesha uu ku dambeeyo haddii allaha wadol auraali ka noqdo iyadoo aan isku dayi doonaa inaan la xiriirna mas-uuliyiinta hay-adda duulista soomaaliya iyo wasaaradaba si aan arrimahan waxoga weydoono islamarkaana bulshada soomaaliya loogu faahfaahayo waxay ka dhigan tahay sagaalkan doolar iyo halka ay ku bixi doontaba wararkan wuxuu kusoo kordha telefishinka shabeella kala soco انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر اه او حواريه سويا هاي لابعتن ميغا بير سكن اينا لسو عدان رسيف رأي إنك انكبضان افركون او كنال يبقو لال دقيقة او اه كو البلاشة البلاجه